imikana daawadayaal waxaa khadka si toosa inoogu jira waryaheena inooga soo warrama burco maxamed saciid gaxnu oo ka warramaya xaaladda uu ku sugan yahay guriga ku yaala magaalada burco ee lagaga dhawaaqay gooni sutaaga somalilan. Maxamed, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxamed, waxaa inugu soo dhow xuska maalinta 18 May ee gooni sutaageeda somalilan dib ula soo laabatay, waxaana burco ku yaala gurigii lagaga dhawaaqay gooni sutaaga somalilan 1919 18 May, bal hadda gurigaasi noocee ayaa u egyahay? Waad mahadsantahay Najax. Sidaad sheegtayba magaalada Burco waxaa ku yaala gurigii dib markii loola soo noqday xorriyadda Somaliland lagu qabtay 1919 May. Haddaba gurigaasi waxaa ka muuqda dayac fara badan sidaad ka aragto shaashadda ilaa 1919 ilaa hadda 2018 wax dayacaada ama dayactira muu helin. Marka laga reebo gate ay dhistay shirkadda Najax waqtigii uu joogay guddoomiyihii hore gobolkaasi Maxamed Ibraahin Aadan qabo, marka arrinka gurigaasi sidaa weeye. Maxamed, waxaa jira waqti ay si wada jira u dhagax dhigeen madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland iyo guddoomiyihii hore ee Burco qabyo jira gurigaasi oo qandaraas laga siiyey shirkadda Najax. Maxaa dhagax dhigaasi ka qabsoomay? Sidaad sheegtayba gurigaasi waxaa mar dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland waqtigii dowladdii Siilaanyo, waqtigu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, iyo guddoomiyihii waqtigaasi Maxamed Ibraahin Aadan qabo, kuwaasi oo shirkadda Najax Construction Company siiyey dhismaha dib u dhiska gurigaasi. Hase ahaatee waqtigii barasaabkaasi la bedelay, iyagoo si fiican u wada ayay markaasi hakis u yimid, iyadoo halkaasi aanu ka sii amba qaadin guddoomiyihii xilkaasi la wareegay Ramaax. Shirkaduna markaasi ay halkaasi ku joojisay dhismihii ay waday, ilaa haddana kulley lama hayo ama lama bilaabin dhismahaasi, sidiina wuu taagan yahay. Maxamed, ilaa iyo hadda ma jirtaa hadal hayn la doonayo in dib loo dayactiro gurigaasi lagaga dhawaaqay gooni sutaaga Soomaalila? Ilaa hadda Najaxay, sida sheegtayba ma jirto wax dib u dhis ah. Hase ahaatee mar aanu maanta la kulanay qaar ka mid ah dadka ku shaqeysta gaadiidka loo yaqaano iska rogooyinka oo ku sugnaa meeshaas, isla markaasina ciid rogayay, ayaanu wax ka weydiinay bal qaabka ama meeshaasi ilaa hadda in dib loo bilaabayo iyo in kale. Kuwaasoo noo sheegay in dhismahan hadda la doonayo in dib loo bilaabo. Hase ahaatee ilaa hadda mas-uuliyiinta gobolka Togdheer kamay soo bixin in dib loo dhiso gurigaasi. Kaasuna wuxuu ahaa wariyaheena Burco inooga soo warramay Maxamed Saciid Gaxnu oo inooga warbixinayay gurigii lagaga dhawaaqay gooni sutaaga Soomaalilan 1919. Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay warbixintaas aad naga siisay gurigaasi. Waad mahadsantahay walaashay Najax Cabdi Maxamed, sida qiimaha leh aad noola soo xidhiidhay. Waanan kaga mahadcelinaynaa.